halo salaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshaweynta soomaaliyeed waan idin -e salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogteen hooyooyin farabadan ayaa jira oo aan ku faraxsaneyn waqti badanna aan ku faraxsaneyn guurka reerkooda ama guurka a ninka a isqabaan oo uu maxay ahayta inaa same timena caruur haysata oo go-aansata guurkaa inaanay burburin inaanay uh... furniin dalbanin inay maxay ahaytay noloshaa farxad la-aanta ah ana iyadu ku faraxsanayn inay ku samirto oo ay waqti muddo ku gaarto oo aanay diyaar danteeda ka aragta furniinkaa isaga ah inaanay maanta diyaaru ahayn oo aanay ku faraxsanayn waxaa u badan hooyooyinka noocaasa hooyooyinka caruurta haysta hooyooyinka caruurta haysta waxa weeyaan waqtigu wuu isbedbedelaa marka labo qof isguursanayso dadku waxay u arkaan guurku in uu noqon doono sida aad rabtid sida u badan dumarka ama dhaqankeena soomaalida waxbaan qiyaasanaa waxbaan imaj garaynaa waxbaan we make our on riyo inuu waxaasu inu niyadeena inooshaqeey inoo shaqeeyo oo sida aan rabna inoo noqoto dariyahalatiga waxay tahay siday soomaalidaba horey u tirin guurku waa guri mugdi ah waa god mugdi oad gacanta gelineysid wixii kaaga soo baxaa waa nasiibkaaga in the same time waxaa jiro annaga naftayadii oo oh, dhaqanka yaga bulshada soomaaliyeed waxana aad aan isga ilaalina ama hooyooyinka soomaaliyeedba oo hoyooyinka adduunka ugu qaalisa boqolkiiba sagaashan hooyooyinka soomaaliyeed hooyooyinka adduunka ugu samarka badan ugu iimaanka badan ugu awlaada jecel ugu sharafta badan anam shure bulshada soomaaliyeed maba jiri lahayn dagaalada iyo colaadaha iyo dhibka ay soo mareen haddii aanay hooyada soomaaliyeed ahay hooyada soomaaliyeed guur iyadoo ama aflagaado ama dil ama dhib ama ninkii oo gogol dhaaf samaynaya ama naago kale ha gursado ama wax kale ha sameeyo ama isagi oo nin dhallinyaro ah oo markuu niga ragu yryaryihiin uma tareerin garisna reer dhaqada intay ka carari karaanba ka cararaya ama ha ka safraan ama dhallinyaro kale ha raacaan ama ha dhalinyareeyaan waxyaabahaasoo <muchaya> idil maxay ahay toy ragga qaar oo dhaqan xun iyo damaaci xun iyo iimaan la-aan badan qaba oo iyagoo reerle oo gabad qurux badan qaba intay reerkoodan waqtigooda iyo xoogoodii hantidooda gelin lahaayeen gabadhu markay umusho ama ilmuhu ku bataan ka fakara meelu isagu nafsadiisa kaliya ku nasto badina sometime hooyada soomaaliyeed halka uu aabuhu sida u badan uu naag labaad uraadiyo isagoo gabar dhallalaysa iyo ilmo qabo sida u badan iyo caruur yaryari ujoogto u baahan waxaa am afrika utagaa guursadaan ama inta afrika reer ugasoo tagaan halkaan uga guursadaan waxaweyaan waa naftooda kaliya ama selfish waxaa layiaahdo inay naftooda u raaxeeyaan oo ay naftooda la raadiyaan meel ama buuqyar ama hawegadis ama sida ay rabaan

damaaca ah amaad waxsoo kordhisataa amaad wax soo kordhisataa ooldow soomaaliya maanta quxuunti uu ku jiro oo quxuunti iyo dhibaatooyin dheceen oo qaar badan ay noqoto in sugitaanka waqtiga u dheeraado nagina uu u baahan yahay naag uu ubaahdo baahidiis qof dumara inuu u baahan yahay y maarata ay ka tambadiso baahidii ballanta adigi reerkiisi u kasoo tagtay som how ever qofka bini aadmiga ahu haduu go-aan gaaro naftiisa waa kaantaroolika qurbahan inbadanbaan ku arkay gabwiilal badan oo reer kasoo tagay qaar badan intay naftooda xakameeyen oo ku noqdan f bahidghay gabah ksoo tgabaiwhy ku noqda reerinty ku noqon karan amimen kuw reer inty kku guursadan gabhmarkay masayr warqadiisiiya way badanyihiin oo gabdhihiina maanta yimaadeen iyo caruurtoodii dalalkan ay yimaadeen oo haddanayna same time aanay reerna ahayn how ever waxyaabahaasoo idin ayaan haddaba rabaa inaan isugu kinkeeno oon idin soo kooba haweenka soomaaliyeedo haddii aad u malayneysiin guri kastoo ilmo lagu dhalay in farxadi ka jirto ma jirto kumaan kun qof tobanaan kun oo dumara ayaan wada hadalnay iyo raga inta aan meidiaha ku jiray ama inta aan noloshaydi jiray oo aan diib down ama xaqiiqada ka wada hadalnay waxa weeyaan hooyooyinka soomaaliyeed waa hooyooyinka adduunka u sharafta badan hooyo badan oo badan oo badan oo badan ayaa markay ilmo dhowra dhasho waxa ay go-aansataa guurkaasi inay ubadkeeda u samirto oo ay ka dhex aragtaa danta aruurteedu inay ku jirto guurka ama ilmaheeda aabba inay haystaan una aabihii ilmuhu ilaa niku hadi naagti lakala tago a adagta gurigii inuu kuma noolaan karo qof hada isqabin waa in un laysa soo booqdo wujis ragga soomaaliduna berantga ay ku xun yihiin ilmaa int guri dhowu degaan qaar baa sameeya ku sharafle wiil yar goda yarub ka wada hadalno aad iyo aad aaba maaleed labadiisa uh, gabdhood facebook aanka arkayo intu koriyo u guuriya hooyadood intay ka dhimatay waalid aabbayaal badan baa jiro sida aabahayoo kale ilaahay abaalkiisa jalno ha ka dhigo badinaa same time uma badno hooyo badan marka iyadoon faraxsanayn iyadoon guurkii ku qanacsanayn iyadoon ninkii ku qanacsanayn iyadoon aaminsanayn ninkii warever de reason ama naaga kale ha guursado ama qaa-inimo kale ha ku aragto guurka sidiisuba waa aamin guurka ma ahan xariir kasta macal waalidka iyo ilmaha macal walaalaha macal guurka guurku waa is-aaminaad xataa ninku hadduuna naag kala guursan oo gogol dhaaf sameeyo oo u naaga kale gabadho ay ku maqasho niyada ka dhimanaysa wa qofku waad ka waswasaysaa gogoldhaafka haddiu niku naa kala guursanayo iyo hadii uu naago kale lagu sheegab maalinta lagu sheego od wuu in cadiyin xaqiiqofku dumarkaa xaqiiqsato qalbiga ka dhimanaya qofka waxaa halkaa ku dhimanaya isaaminka labada qof hadii nolosha asaaska waxau ah inlaba qof marka reer layaay waain lawadashaqeeyo maxaa lagu wada shaqeyn karaa waxaa lagu wada shaqeyn karaa waa in las aaminsanyahay haddii marka qofkii lagu sheego ama naaga kale gogoldhaaf sameeya naaga kaleet amba uu guursado guur kaleet aaminkii halkaas ku dhimanaya aaminku markuu dhamaado waxaa yaraanaya wada shaqeyntii becas laba qofis <laughs> aaminsaneyn inay wada shaqeeyan qofaadan aaminsaneyn inaad la shaqeysa way adagta haddaba hoyooyin badan oo soomaaliya ayaan maanta rabaa halkan inaan sharaftooda iyo amaantooda iyo wanaagooda iyo samarkooda aan ka sheego inan qom ahan ay aqli badanyihiin sida u badan ama dantu ha kaa adkaato ama awlaada hooyadu haysat haka adkaato oo caruutiku yaryar farabadan ama danta iyo dhaqaalo hau geysto hooyo soomaaliyeed ayaa xaaladeeda fiirisa marka a dabeecad noocaas ni ku aragto ama ninkii oo aflagaado agressiv behavir aan wanaagsan haddaba marka qofku agressif uu hooyada ama aflagaado ama ilmaha hortooda ku caayo ama dagaalamayo ama uu hooyooyinka qaar badan ayaa waxay isku dayaan inuu soo waayo arko oo ay hadba meel u diraan safar lacagtooda intay ku bixiyaan xagga u safar xagga aad si ay uga nabadgasho oy ilmaheeda u korsato widaawdana reerka dumin hooyooyin fara badan jacayl iyadoon jacayl jirin guurka iyadoon jacayl jirin iyadoon aanay reernimo ninkii ka rabin iyadoo go-aan ka gaarto qalbigeeda go-aansatay inay ninkaa reerla ahaato ayaa adana waxay ka aragtaa xaalada danta ilmaheeda nintagoogi lamaanaaday taladi lamaanaada ayay hadana waxay ka gaabsataa furninka iyo halla i furo riisanka ay uga gaabsanysanwt waxay u aragtaa ar caruurteedu maanta inay yaryaryihiin inaanay halkay la rabtay joogi in danta caruurteedu ayna ku jirin maanta inay furneyn dalbato oy iyadu furneyn qaadato whichis amasing arrin aada u qurux badan oo aada u sharaf badan hooyada sameyn karta hooyo kasta sidaa ma sameyn karto because hooyada waxa ay ka fiirsataa o fiirinaysaa nod iyada taladeeda waxay taladeeda bicturka

hooyooyinku sidaa sida u badan waxa ay u sameeyaan oo loogu samraa waa ninka nin waxaa jira hooyada aan u af wanaagsanaynoo ku afxun laakiin caruurta uro oo caruurtiisa aan waxba ka hagranin caruurtiisa korsado caruurtiisa uqabeysto caruurtiisa bogo gashto caruurtiisa wax walba namber an caruurtiisa la jecel laakiin aa gabadha aan qiimeyn aan sharfin afxun ayaa jiro ain

ilmo korsosho ilmo markaad korsanays hadhow marki islaant ilmaheed u koraan caruurteeda usamirta haysata caruurteeda aa laa garab ka taagan niku marku arka naagti ilmo dhaardheer dhashay gabadho iyo wiila waaweyn dhasaydina ka taagay boqorad noqotay asagin munoqo oday un dhulka yaala markaas waa noqonas i asagii islaant baryo nahedhabaligalahad nahedhaballahad nabalhedha isameeyaanyo samarka faaiidooyinka laga gaaro ayay taasi dantahay ilmahaga marka hadi ilmaha wabarahadeed hooyadaas aadbaao jecla waae ilmaha waxbarashadeed iyo nolosheed iyo dantooda hade ku jirto ilmahaaga dantooda aad ka aragto asam inad samri karto maxaa dhacay waagi ku baryaaba ilmahaaga kuu koray ilmahaaga dantooda firo abi qalbiga hooyo badan oobadan oo badan qalbigeedu wuu jabay jacaylkay ninkaan u qabtayna maanta meesha ma yaallo wuu dhamaaday bicasof arrimo la xiriiro ama wax afkiisa hadalada kasoo yeereeya ama ficilada uu sameeyo ama xadgudubka ama gogol dhaaf iyo isaaminkii oo meesha ka baxay oy aragtay naaga kale iyo waxyaabo kaleeta ama guursaday ama naaga kale dabaorday qofka waxyaabaha guurka dhaawaca

inaanu mid kaleo kaba urawaa rida kusoo gelin ina ilmahaga ni kale soo dhexgelin inaan guur kale gursa d guur kale iyo haw kale midn na nin kaleba kugusoo imaano isku hayst caruurtd udanay ina man dantd a arag guurdab y ni kal carsoo dexgalo i danag jirh magac waqabaadasa gur laakinja qalbigeeyo niyadedi go-aanbay gaartay meel kale u jeestay danjoglaaubade amrso mrs samreso usamreyso intay ninka ka, ka afoid garayn karto iska ilaalin karto oo y ina, ina isku dhicin iska ilaalin karto iska lal jaa qalbigu qalbigu haduu guuro waxaweyaan ma fududa badinasemtam waxay guriga u joogtaa o ilmaheeda u samreyso hadaba ninkaaan lagu samri karin ayaan idiin sheegaya ninka wax dilaya oo gacanta qaadaya ninka isgreerk wab kusi kordhin hadana hooyad iyo caruurtil flagadedr ninka ilmaha dilaya oo hooyada dilay looma samri karo ma ninka intuoo sarqaamo an ilmi dhaqanxumo baraya looma samri karo ninka ilma hortoda hooyad ku caayay oo ku aflagadeyn v inloo samrocar becaus ilmuhu markuu aabuhu caayo hooyadii mar walba caayay waxa laga yaabaa inuu caayo aabaha aqlaaqda baan lahayn oon la qarsan karin dhibkiisa oo waxdilaya oo wax caynaya saftigu wuxuu adu arkays inuu kujiro hooyada iyo ilmuhu inaad ka nabad gashaa bcas isagiibaaa atar danjer nafti qatar iyo nabadgelyla-aan waxkasta hooyadu laakin hadu ninkaas afkiisa kaa xirto bahayriswao wuxiise kala wato laakin adiga uu ku nabadgeliyo ubadkaagaad iska korsan kartaa ilmaaagaa dantooda ufiirsanysa marka hooyo badan badan hooyada ilmaheeda korsanaysay matihi doqon hooyada ilmaheeda usamreysay matihi doqon hooyada inaanay ilmo kala uduwan iyo waxba isku keenin kuwaan ay korsato oo meeshaad <muchas> ku qoysato waa lagu aqaljistaa usamreysay matii doqon matihi doqon

dantaada inaad fiirsato hadii aada awoodo ilmaha nintagoogi lamaanaada talad lamaanaada hooyo kasta oo reer joogta hooyo kasta oo la qabo hooyo kasta oo nin iyo ilma isku haysata ha u maleynina inay barafact tahay inay ku faraxsan tahay inay siday rabto haysato ma aha arinku sidaa ma ah guri walba inti cuslaysa intii gubtaa hoostiisa taalo guri walba hooyadu waxay qarinaysaa oy ku fadhidaa wax ilaahay xaalkiisa ogyahay hooyadu ilmihii iyo aabihiibay kala qarinaysaa hooyadu ninkii iyo reerka iyad dhalay bay kala qarinaysa hooyadu waxbaysaa u dabooleys wiyado ninkee feri farl iskalasoo daalainbay reerkood u tageysaa waa fiicanah waa la nabad qab h odaygii caruurta maashaa allah boqol kiba boqol aada bay u fiicnaayeen bcause ma rabto inaad reerkiina colaad iyo balaayo iskusii horisoo colaad kale sii galaso in allaalay waxay dantaadad ka arkaysa inaad isku maslaxda reerkaaga inaad waxaaga qarsato inaad adigu la dhiilgarayso inaan waxaa kalago-anba kala dhaays adaan reerihii iskudirinood maxa macno weyn ayna soo kordhino ceebtaada dadku ogaan marka dumarka soomaaliya ldlaodaanaadantiis ugu dhex jira maslaxadaada maqaar cey baa loogu seexdaa hooyooyinkaad arkaysiina wada indhakoolano wada qoslaye ha umalaynina prfect life inay ku noolyihiin wax badan hooyo kasta wax badan ayaanu qarinaa wax badan ayaanu kala qarinaa wax badan ayaanu usamarnaa wax badan ayaanu fiilinaa mar walbana waxaanu namber one ka dhigna danta aruurteydu maxay ku jirtaa dacaruurhy badan oo in guurkkufara ayaa hadana waxay markiiba maskaxdeeda dhinaca kal ka fiirisa hadaad adiguni ku jecel oo ku rab aad heso o adurcaruurtaadu maku farxaysa xariira caruurtaadu siday maanta tahay ma ahaanaysa gabadhaad iyo wiilkaagu dharka meesarabanbay saga bixiyn say rabaanbay yeelan dabagaaby gastaan say rabaanbay gurigooda u joogaan cid ay ka baqayaan ma jirto bakaas aabahood weeyaan ninkani ninkaad adiga guursato adiga ku raaligeliya sidaama ku noqonaya qolka albaabka iska furan markuu aabahood joogo way soo gelayaan say rabaan bay gu hadlayaan say rabaan bay yeelayaan hadduu ninkal aada guursato sidaa guriga ma u soo geli kara maxay ahayd toy aabbahood qayladaooda ma dhibsanayo waska qaylnayaan waxay rabaan wa boodboodayaan isagiba la kabtamayaan isagabas rabaan yelayaan isagiba waxay rabaan waydiisanayaan ninka aan dhalin sidaa kalsoonidama ka helaya marka the pictur waxaa kuusoo baxayo manaftaada ayaad fiirisaa mase ubad ubadki marka boqol kiiba sagaashan iyo shan waxaa kuusoo baxaysa ubadka ubadka ubadkaaga kusoo baxas dn samtime si walba ninka u wanaagsan hadaad guursato awlaadii ad horayu dhashay ddhab kuma faraxsa nik dhalaba rabaan laf daad marka callen waa waxaad rabto n anls adn coice kale lahayn inaad ka fiersato marar badan danta waxaad ku qasban tahay adoo ninkii ka quusatay samartay an jeclayn inaad, inaad u samarto danta ilmaha

inuuna sidina kula hadlikarin sidna kula dhamikari sid wen boqorad halkaa taagan aad noqotay markaas miskiin yar wisa noqo ilma ad my wasayeel marka waaa rab inaa idin sheego inallaha macasaabiriin wax loo sabro awlaadada ayaa ugu qayr badan marwalb tald badso mar walba talada badso forniinka hadduu ilaaha qadaray lama joojin karo mar aadan hureynin baana jirta oo markaad caafimaadkaaga inaad waalata aragto oad ka fakarta caruurtad inajobicaafimaada number onea bas ilmuu hooy ubaahanyii mortan aabaa aabaha inka badanbay hooyada ubaahanyn ate coemald hadiiaad aragto dhibka taagan inaadan xamili karin waxaad u dul qaadan kartowaaad

inaadan adg weligaaba aamusin oodan adoon reerkaba dumin aadan fiirin qofkan qofkan behaver fire dab kabrid bu u baahan yahay gaas buu baahanyahay gaas ama caws haduula dabku helin keligsma shidmi karo waxaa laga yaabaa adiga naftaad inaad shidadiy roblemka dhinacka tahay oo qofkan waa kicinaya oo roblemka wada inaad adigu dhinac ka sameyns somime inaad adigu isbadesho aamus <laughs> afkaaga xirato odan qofkan la <laughs> hadlin inaad standup your sel stag ku tirado intaadkalfarana qofin horti timaa intaa maalinba gadaalkeliga gu-aan gaare ku tirad no reerkan waa wadaleen laada way noo wada baana sidaaad ku socot n logr aduaadn aro ver mrn haweenka soomaaliyeed barta qofka ommncat commnication waaa laga yaaba qofka waxaaad ka xanaaqsantood ka dhibsanyso inadib ar ikaas weligaaba inaad dhibsanayso maadan u sheegin marke waxaa laga yaabaa wax si fudud ku xalismilaha inuu adiga dhinacaaga ka hadleysan yahay ood adigu samaynaysa waxaadhibka kuosgaraynay oodan adigu weligaaba la kulmi toos ula communicate garayn oodan ula hadlin oo ninkei ah kuqabay oo la seexanaysa oo ilmaha u dhashay oo reerka ahaydeen inaadba u aragto

مركا إن قف كله أدرعيس ورير كان لبك وض أمر والبعمر كوي إيمانا يقف نكاعو لبسنا إن أدوق لبسنا يسدد ورع راعي إن في الندى رير كيسة لبدي نبقى أنا هنا رير كيسة رير كينا تاي مر والبعمر كا هو يدا سمر تاي سمر كاعو كم قصار يسدد إلهي بيكون جدية أكسونو وحقات وسمر يسانا نكما وأولاد هذه أكسونو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق الله نوافتي هو يكستنا ما شيء هو يوشي قالي الله لكوري سلام